kadib markii madaxweynaha muddo xileedka soo ilaaday maxamed cabdullaahi farmaajo oo golaha shacabka hortooda uu ka sheegay in dib loogu laabanayo heshiiskii 17-kii Sebtembar isla markaana go'aanka doorashada iyo weliba shirka wadahadalka ee u dhexeeya dowladdii maamul goboleedyadii gobolka Banaadir uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa arrintaasi waxaa siyaabooyin kala duwan ugu hadlay siyaasiyiinta sidoo kale murashaxiinta iyaga u hanqaltaagaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Mid uga musharaxiinta ayaa qoraal ay soo saareen waxay ku soo dhaweeyeen go'aankii xildhibaanada golaha shacabka ay dib ugu la laabteen muddo kordhintii ay sameeyeen ayna dib ugu soo celiyeen heshiiskii 17-kii Sebtembar oo ay horey u gaareen madaxda dowladda ay ku maamul goboleedyadii gobolka Banaadir. War saxaafadeedka kasoo baxay midooda musharaxiinta ayaa lagu sheegay inay taageersan yihiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu si buuxda ula wareego maamulka doorashooyinkii amniga dalka. Musharaxiinta ayaa sheegay inay diyaar u yihiin ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, kala shaqeynta, qabsoomidda doorasho xor iyo xalaal ah kuna dhacda waqtiga ugu dhow. Golaha ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu tacsiyey dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Muqdisho ee sababtay dhimashada iyo dhaawac iyo barkac, iyagoona sheegay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mas-uuliyaddeeda uu qaadayo dhibaatadii dhacday. Midooda murashaxiinta madaxweynaha ayaa soo jeediyey in xukuumadda xilgaarsiinta magacoodo hoggaan midayn kara ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya maadaama ay yeesheen ciidamada ay u kala qaybsameen diidmada iyo weliba difaaca muddo kororsiga sharci darrada ah. Sidoo kale golaha midooda murashaxiinta ayaa hoosta ka xariiqay in wixii ka dambeeyey kooda bisha shanaad 2020-ka mas-uuliyadda doorashooyinkii midda amniga dalka lagula xisaabtamayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba xukuumaddiisa. Golahu wuxuu ku buurinayaa ra-iisul wasaare Rooble inuu dhexdhexaad ka noqdo arrimaha doorashooyinka uusan marnaba la jirin dhinac ka mid a dhinacyada tartamaya. Golahu wuxuu u mahadcelinayaa dhammaan dowlad goboleedyada oo diiday muddo kororsiga una dhabar adeegay dib ugu noqoshada heshiiskii 17-kii Sebtembar. Waxaa kaloo bogaadin mudan beesha caalamka oo aan ka daalin taageerada shacabka Soomaaliyeed ayaa lagu yiri war saxaafadeedka kasoo baxay midooda murashaxiinta. Cabdifataax Muumin, 5TV, Muqdisho. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.